المهمدودي هروح أنا هايستي ينو ينيحي وانا ولا دق بجري قلينا عافي ما ولفلي ين وحلاقة قبط حالد هايستي أيا وقصي دري قلينا بدن بوكري صدح قلين بوكري وكقر الاختر صدح دي قلينا ولوكو قولي سمواي فارح عبدي فارح وويل تبان سنة جراح أو بلو جنو رشيسا أي قويسكي سمودين إنو يهي لديك بل سيخو برا عافي ما أي وقت دن بشاعة كقاضي إنو يهي ويل إسلامر كان وباهن يهي قلينا لغو سوغيو بعد سعودي سجن سيغاه وحي حلقا كدن بيي وحي قويسكي سو شاگين إنو قلي ترهول قلع عافي ما دا كواسو لغو قولي سنوايي iyagoo uga sii daray xaaladiisa isla markaasina ay waxyeelo ka soo gaadhay kaadihaystiisa waqti haadirkani wuxuu faara habeen iyo maalin bixiran yahay xafaayadu laasimay hadaba ugu horreyn ayaan ibraahim nuur oo ah hooyada qoyska ayaa ka warbixisay xaaladiisa iyo ta reerkaba waxaan ahay hooyo sagaal ciyaal haysata sagaalka ciyaal ilmo kamid ah ayaa iga xanuunsanaya muddo wuxuu xanuunsanayay mid ka toddoba sano ayaan la meereysanayaa ilmaha muddadii hore waxaan u haystay inuu inan yahay waan ula dhaqmi jiray ilaa shastilaa imika toddobadaa sanaen dhakhaatiirtii u raadinayo ayaan ogaaday inuu inan yahay kabacdiga dhaq qalliinna badan buu galay saddex qalliin buu galay uu ka galay dhakhtar saddexdii qalliinna waa lagu guuleysan waayey imikana saasuu u dhibaataysan yahay saw maanta qaba laakiin weligii muu qabin kaadidaa ka socotaa xafaayad buu xidhan yahay maxayadee saasuu u dhibaataysan yahay marka waxaa la yidhi dhakhaatiirtin waxay leedeen dibadoon baa loogu qaban karaa dhinaca kale qoyskani ayaa sheegay faarax yare uu u baahan yahay xilligani in dalka dibaddiisa loo qaado si halkaasi loogula soo tacaalo isla jeerkan aanay u haynin awood dhaqaale markaa dadka waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel wale joogaanba wixii hooyaa ee damqanaya ee garanaya halka aniga ay xanuunaysa dareemaya iyo wixii aabbaa wixii walaala in ilmaha ayga soo caawiyaan waxaan dalka dibaddiisa ku geeyo ilaahay idimkii inaan ka hena ilaahay ka rajaynayaa waa dad ay noloshoodu adag tahay oo qaadaan madhargaana anigu ma shaqaysto caruurteedu aabo male hargeysaan ku noolahay kiradaba waa laygu yeeshaa maxaan kaloon u hayaana ma jirto waxaasoo dhan waxay kagadan ilmaha iga dhibaataysan ee xanuunsanaya inaan duwan waxba u qabanayn dhakhtarna aan waxba u qabanayn ee sidaa u dhibaataysan toddobadaasna dhibaataysan ee adduun haddaan u hayo meel baan geynaa ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay codkayga iga aqbashaan waxdi muslin oo dhan waxaan ka codsanayaa ilmaha waxaan dalka dibaddiisa ku geysto in layga soo caawiyo ayaan aad iyo aad uga codsanayaa shicib iyo dowladba iyo muslimba intaasaan ka codsanayaa insha allah bismillaahi waxa weeyaan ilmahaasi dhakhtar baa la geeyey oo waxa weeyaan waxa ku dahaadhnaay dacad baa ku dahaadhnaa deetana dhakhtarkii hooyada waxa tiri fiixa ku jira inantan iga qal dabeetana waxa weeyaan ilmihii dhakhtarkii wuxuu ogaaday inuu inan yahay deetana waa la qalay sida loog yahay dhakhtar dhakhtarada ka mid ah ayaa waxa weeyaan qalay marka weliba jahannaba markaa ilmaha waxa weeyaan xididka kaadahaysa ayaa la gooyey xaaladiisuna imika aad bay culus tahay waxba laga yaaba dee nabarka ku yaalla inu nabar halisa runtii isku bedelo oo aad ka argagaxayso marka ilmaha dhakhtar dibadeed ayaa loo qalqaalinayaa dhakhtarkiisa dibaddana runtii waxa lagu qiyaasay dakhliga ku baxayaa inuu yahay lacag $30,000 ah run ahaantii imika dadka walaalaha ee mucsiniinta waxay u soo ururiyeen lacag ilaa $8,000 baa loo hayaa akoonka ugu jirta saddex meelood oo meel ayay wax ka dhiman yihiin marka walaalahayaga muslimiinta maanta halkan waxaan soo fadhiistay inay runtii ay caawiyaan walaalkeenna yar ee soomaaliga ee agoonkaa